qaar ka mid ah shirkadaha leedhka ee ka shaqeeya Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankan oo saacad qaatay isla markaana ay warbaahintu dib u joog ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa warfidiyeenada si wada jir ah u la hadlay gudoomiyaha gudidaasi iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadahaasi shirkadihii leedhka ujeedaduna waxa ahayd heerkii tamarta ama electricity-ga ee korontada oo gudiga hor yaalay gudiga gacanta ku hayay ayayna doonayaan in gudigu ay golaha u gudbiyaan marka waxa qasab noqotay in aanu shirkadihii leerka isugu yeedhno si aanu uga qaadno arahdu ama fikradaha ay ka qabaan heerkan wixii ay fikir ku darayaan wixii ay u arkaan in la bedelo wixii haddii wax ka dhibay wax ku soo darayaan iyagana chance aanu siinay maadaama yihiin kuwii lagu dhaqi lahaa xeerkan workshopka intaas ku salaysnaa wax badanna way ka soo baxeen wixii ka soo baxayna guddigaas kula noqonaysa guddiguna markaa dib uu naaqishayaa wixii naaqishaada ama lifaaq iyaguna wuxuu noqon doonaa mid golaha loo gudbiyo oo isagoo xeerkii oo lifaaq la socdo ayuunbuu noqon doonaa waana sifada sharciga xeerka u maro golaha san baarlamaanku way noo yeelan sida guddoomiyuhu sheegay runtii sharcigan mudduu soo socday mushkiladaha maanta hargeysa ka taagan ama dalka soomaalilan gebi ahaan ka taaganaa waa sharci la-aan weeye aan ka soo qaado 96 markii leedhka la bilaabay ama 99 markii aanu bilownay warshadda dowladda ilaa maanta wax sharci dalkan ma lahayn waxaana ahayd jaantaa waran isqabsigan fara badan ad aragteen iyo dagaaladan iyo xadhkahan iswada haysta iyo waxaan hays haysta waa sharci la-aan waa arin la sii daayay baanu noqonay cid ilaalinaysaa ma jirto waxa weeye dowladda wax laga rabaa in hadda dowladdu waxba gacanta kuma hayso waxa laga rabaa dowladda inay policy samayso iyo regulation kiiba 99 ah uu ku jiro uu ka buuxo kaasoo ah shaad nin toshay oo isleekaysiiyey oo si fiican isugu qiyaasay kaasoo aan dhaqayn mustaqbalka dadkan iyo dalkan iyo ubadkeenna midna aan dhaqayn shaqaan ku lahayn aan wadan sukuuradkiisii aan wadan xeer nidaamyihiisii oo dhan uu ka maqayo oo ka araban waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa guddidu aad bay u mahadsan yihiin waxaanu odhan lahayn kaa tuura oo laala oo celiya guddaafadda ku tuura odhan lahayn iminkana maanta mar haddii aan la nagala tashanin la leeyahay 6 bilood iyo sanaduu soo socday oo aanaan weligay arag meel lagu samaynayo wasiirkii hore intuu naga qarsaday buu gaalo caddaan u yeeshay maraykan dalkan maraykan baa leh liibaan cusman cali telefishinka ariel magaalada hargeysa